عليكم ورحمة الله وبركاته. وين سلام أصحابتي قالي أكو سود وهذا channel كيني وفوسية secret recipes channel. haddii aad cusubta waxaan ku leeyahay gacmo furan ku soo dhawo haddii aad hore u joogtana minankaadi waayo ha ismarteenina maanta waxaan idin soo xasuusinaa aroos iyo albari iyo meelaha suuliga ama lagaga yeeray saxan weyn ma lagugu soo shubo bariis iyo hilib ama bariis iyo digaag marka afaarihi gurigaada ku samaysa ma jirto asxaabteeda inta waxaan ku soo shubo saliid adi qiyaasti aad jeceshahay ku shubo kadibna basal ayaa ku soo shubo adi 2 xabo camulo waaweyn basashana waa soo gaduudinaa kadib markaas soo fiican u soo gaduudiyo adii xoogaa aad ma u gaduudin waa degdegsanaay waxaan ku soo shubay qorfe iyo dhagayare qorfaha iyo dhagayaraha haddii aysan markaas gurigaada oolin oo rabto inaad kasoo tuurto bariiskan anigaba uma joojiyeen wuu ii yaalay mahano marka ha u joojinaan ku dhihi lahay insha Allah haddii ay haysatidna caraf yar ku siina ku darso waxaa ku soo darsaday 3 xabo oo yaanyo waaweyn ah yaan yaryare hadaa haysatidna adaa safka hore joogtid because dhadhankeeda iyo macaankeeda waxaan ku dhahay meeshaan kuma haysano asxaabtayda qaaliga waxaa ku soo daray cusbada waa ku soo yareeyay sababtoo ah gadaal waxaa ka isticmaali doonaa maraq digaag haddii aad maraq digaaga jeclayn waxaa ku dhihi lahaa cusbada u badso haddii aad sidoo kale jeceshahayna cusbada iska yaree because hadhowta asaa ku balansi gareynayo maahano yaanyada sidaa ugu taqaaneen boo soo huuriyey huuriskaas wuxuu ii dadajinaa inay xadiibi ii shiilanto markay saliid soo saarto xalwadi camal ayaan insha Allah digaag kusoo darsan doonaa waxaan kusoo daray sidoo kale tuun haddii kabsar ku taalo ku darso anima ii oolin maarta wixii aan ii oolin anima muu joojiyo hadda idinku wax idiin soo duubara xataa muu joojiyo wixii markaas ii yaala leh wax ku sameeyaa yaanyada waa ujeediin xoogaa qaleys soo bilowday laakiin ilaa xadkii aan qalay jiro ugu taqaaneen ma qalaynaay maanta degdeg aa jirta ma fahanteen anoo waxaa inaan kariyo rabo oo howsheeda wato ayaan waxa igu soo dhacday inaan idiin soo duubo marka yaanyada markii wax yar qaleyska adii hafaaf ee marayso ayaan digaaga ku soo shubi doonaa insha Allah 2 xabo oo maarata digaaga oo 2 u qeybiyo 2 qalbac aan ka dhigay oo macal dhabarkeedii wadato oo saynti bis laga jaray tunka xataa ma laga jarin ma fahanteen tunka howl kale aan ka rabaano bisado ii joogta iskala marka u habeena u dhanaanina ma fahanti marka dhunta la soo dheenina maxaa waay tunka akarsanaysid asxaabteeda waa kana digaagi 2 u kala qaybiyay mar raba maqaarka inuu iga fiiqmo hadhowto waxa rabaa qatar inuu igu soo baxo gaduud qurux badan inta waxa igu jiro maraq digaag adi qiyaasta jecesha isticmaal 2 xaba isticmaalay waxa igu jiro sidoo kale xawaaji dhuudhuub sidoo kale waxa igu jiro filfil sidoo kale basbaas sida arkaysiinbo marka basbaaskan isticmaalayo kuleel saaid bariiska kama dhigaayo wuxuu siinayaa kuleel meel fog udugo siinayaa ama caraf saa u taqaanidbo sidoo kale dhadhan macaan oo ii siinaa bariiska laakiin hadda isleedahay kuleel uu kaaga dhiga waa iska dhaafi kartaa laakiin ila tijaabi anigaba ilmaan siiyay mana dareemoyaa markii saan asoo la tumin oo jajaran isticmaashid kuleel fiican ma lahan waa kana digaagii xoogaa rabaa inaan kasto 3 daqiiqo camal dabka soo dhadhansiinoyaa dhadhankii iyo dhadhanka isleeyahay gudaha ka galo kadibna waxaan ku soo shubi doonaa jeega oo biyaha lagu kariyo biyo aan ku soo karkariyo oo kuleel ah oo qaacooda arkaysiin ayaan ku soo shubay oo qiyaas fiican adi bariiska karsanaysid ay ku xiran tahay ani kiila camal karina bariis waxaa sameeynoyaa biyahan ayagoo qabow ah hadaa ku shubi lahay digaaga inuu cabaar isoo kala raba oo maraq ka baxo maraq bariiska ku karsan lahay laakiin hadaa biyo qabow ku karisid digaagu ka kala mantitaxaa marka waxa sameysaa biyaha u karkari digaaga 15 daqiiqo ayaan pressure cooker ku xiray hadaa pressure cooker haysan ilaa 25 daqiiqo digsiga caadiga ku bursi ama ku kari cabaar digaagan wuu bisil yahay foornada 180 ay ii joogtaa kor iyo hoos waan bixina digaaga wax yar kor ka mari doona oo aad u fudud maraqa ii soo saaran insha Allah indhiina idin macallin ah sidoo qurux badan yahay digaaga ruuxiisana ma dhaqmin oo dhadhan qurux badan ayuu yeeshay dhadhan qurux badan ma dhadhan macaan sababtoo ah maraq digaagii yaanyadii waxyaabihii macaanka spiceski ayaa dhexda ka gala Soomahan inta waxaan ku soo shubanaa 2 qaado oo maraq labada qaado maraq marka dantan kale yahay waatana waxa isticmaalayaa safaraan hadaa haysatid isticmaal aan laakiin food color oo orange colorka ah ayaan isticmaalay maraq digaag hal xaba ayaan ku soo daray hadaa haysatid safaraan
sacfaraanka fiican asaga isticmaala ku dhihi lahay haddii aadan haysanna fuul kalarka iska isticmaal muhiimadda waxaa waa kalar qurux badan oo digaag korka kaaga yeesho kuuna guduuto marka maraq digaagan dhadhan uu kuu siinaa digaagii labadaasaan isku soo qasay maraqiina wuxuuba ahay sama maraqii intaa biyo isticmaal lahayd maraqi digaag ka baxa isticmaal kadibna waa kanaa chickenkeeni waxaa kusoo riday weelka saliida hoos ka mariyey haddii aa xaas tahay laba xabo digaag waa isticmaali kartaa ani waxaa sameeyey digaaga xabad ayadoo sideeda u nabad qabto insha allah video aan kaga soo sameeyey waa idiin soo gudbi doonaa xabad ayadoo sideeda u nabad qabto ayaan foornada geliyey midaana waa kana maraqa ka bixiyey kadibna waa gadidinaa marka adi dooqaa jeceshahay ayaa ka dhigan kartaa haddaa afarta xababo laba xabo digaag haddaa isticmaalaysa afartaba maraqa waa ka wada baxsan kartaa haddaa hal xab isticmaali rabtidna saana ka wada dhigan kartaa adi iyo dooqaada waa ma fahamte marka waa kanaa korka uga soo shushubay sacfaraankii iyo afaarihii bacdeen waxaa sameynaa waxaa korka uga soo bilbila korka filfil iyo cusbo yar filfisha iyo cusbada yartaa waxay iga caawinaysaa in xoogaa kuleel yarna ee korka ku yeelato cusbadan waxay siinaysaa dhadhan macaan haddaada jeclayn iska dhaaf oo dhanaanka aad diideysid marka waa kana waa noo diyaar cusbadii waa waxaas hadda arkaysiin hore filfisha ayaan ugu soo shubay marka 150 ay inoo joogtaa foornada kor iyo hoos daqiiqadaha ugu filana waxaa waaye aqligaada ka shaqaysii gadaal ay kaga soo sheegi doonaa insha allah laakiin haddaa rabto guduud saa'id ahna u badso haddaa rabto guduud dhexdhexaad ahna xoogaa daqiiqadaa u yareysanaysaa maraqa ujeedaa sida uu culus yahay kaal iska arag waa maraqa ma fahantay biyaha xoogaa u rooneynaa bariiska waxaan sameeyey waxaan la dhigay biyo waa la radiyey adiga 30 daqiiqo ayaa biyo la yaalay kadibna dabku aad u dheer iyo biyo karkarayaan ku shubay maadaama bariisku biyo soo laqay marka dabka karkaraa wuxuu ka anfacaa bariiska hore inuu ka kara ka bilaabo asxaabteeda marka digsiga daboolka ma ku dhajinaya caadi ah u saaraa si digsi caadi ah u daboolaa markuu bariisku noo karo oo biyaha ka dhamaadaan ayaan dhakab ku sii doonaa markuu waa kana wuu kara hadda bariiski laakiin ma qalalno kadib bareesharkan dhakab ku siinaa moogii 30 daqiiqo ayuu igu xirnaanaa bariis furfur ah siduu igu soo baxo oo kaale iska araga bariiskan waa arkaysiin qashin badan laguma shubin xawaaji badan ma lahan dhagtuu kusoo dhamaahan ku dhahay digaageenina foornada ayuu nooga soo baxay adinka ila arki doontii siduu u eg yahay adiga haddaad sadan ka badan jeceshahay kusii gudus aan 20 daqiiqan ku hayay 30 daqiiqo kale haddaa ku haysid gaduud madow camal oo ku noqonaa adi idoo qaado waay kadibna waa noo soo guraa saxan albari ma fahanteen saxan albari dhexda la soo dhiga waa kana waa ku soo shub bariiski digaagii waxaan kaloo aniga aan soo huuriyay bardhadaas iyo basashaas waxaan sameeyay saliid caadi ah ku shiilan waxaa dabka ku shubay saliid yar oo 2 qaad camal ah si huuris camal ay cusbo yar inta korka uga shubay oo daboolku u dheereeyay ay ku soo bislaatay waxaa fiicnaan lahayd inaan ku daro kalar oo jaalle ah ama maaragtay orange ah laakiin maskaxdayda kuma soo dhicin laakiin adiga waxaan ku leeyahay haddaadan necbeen kalarka kalar yar qurux badan korka marso aniga waa iga qaldantay laakiin qaladkayga waa idin sheegaa yaa waa kana digaagii sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay yaa ka macaan waxaana arkaysiin hadda asxaabteeda qaaliga basbaasna wuu u diyaarsan yahay waxaa u diyaarsan moos waxaa u diyaarsan ansalaato laakiin ma idin tusinin afaaraha dhanaankii maraqii waaye oo intii hadda foornada ku jirtana ka baxa iyaga iyo wixii horey aan ugu shubno meesha oo si fiican usoo karay waaye korka uga shuba leemaahano haddaa intaan basbaashiina u heshay yaa kaa horeey ayaan ku leeyahay asxaabteeda qaaliga aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina haddaa ila soo gaarto daqiiqadahan aad u dambeeya ood nagu cusubta waxaan ku leeyahay subscribe igu dhiirigeli comments qurux badan iyo like inaa noo saartiin videoga waxaa ilaahay rabbigaa ka baryaynaa sidaa horeba nagu ogaay waa isla duceysan jirna maahano insha allah waayahan dambe inuu ilaahay dembigeena iyo dambaaridkeen dhaafo waalidiinteeni dhammaan intii dhimatay intii noolba u naxariisto ummadda muslimiinta dunida meel kasta ay ka joogaan nabadgelyo iyo barwaaqo iyo baraaro siiyo awlaad ilaah noo xafidiyo aswaajida guryaheena guryo diinta ka nuureysa allah naga dhigo ilaahay diinta ha nagu dilo oo ha nagu nooleeyo wadankan ilaahay nabad ha nooga dhigo qof kasta oo dhib haya dhibka allah ka tiro asxaabteeda qaaliga ah adinkana hawada waxaan ka rajeynaa inaad ducada ii soo marisaan intaasi in la mid ah waxaan kaga sii tegayaa insha allah idinkoo ila soo tijaabisiin oo bariiskan kasoo tirtin insha allah fiidiyoyaal badan oo idin soo wada bariiska horta aad u jeceshihiin maahano bariisna anoo inku soo waaray ugu haleeya waxaan kaga sii tegayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu fii amaanillah